السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. هل كان هو الدنيا 24 واد كلا سعودتان وراركي قدن بيه عالم كي الصومالي دا انتبا ومالي نيمو سبتيا تاريخ دون ايكو بيغان تهي لحدة بشكو باد محرم سنة كون ايه كون افر بغل افر تاني سد حجرية هل كان ميلاد ديقونا ويه هاي افر يتمن كا بش سديداد اوغست سنة كون ويه هاي لبادا كون لباتان يكو وحان هل كان اذن كسو قد بينينا dibad baxyadii ka dhacay dawlad deegaanka Soomaalida oo aan laba dhinac ka eegido dhinac waa dhinaca koobaad ee garab istaaga ay dawlad deegaanka Soomaalidu garab istaagayaan dawladda federaalka iyo ciidamada militaryga waan ka eegi doonaa iyo muhiimada ay leedahay iyo waliba faa'iidooyinka ugu jirta deegaanka waxa kale oo aan eegi doonaa qaar ka mid ah khudbadihi ay madaxdu halkaas ka jeediyeen oo iyaga laftooda u baahan dul istaaga qaybaha qarkood sababtuna ay tahay in hadallada qarkood marka aad fiiriso ay yihiin kuwo lagaga tagayo oo aad loogu fogaanayo looguna xeel dheeraanayo taageerada dawladda dhexe iyo ciidamada militaryga iyadoo aan faa'iido badan lagu qabin markii loo fiiriyo dhibaatooyinka ka dhacday garbiciis oo kaleeto ama ba guud ahaan wixii deegaanka soo maray oo TPLF ay soo mariyeen dhinacaas markii laga yeegana iyadana waa aragti kale labadaas ayaan ka fiirin doonaa soo dhawaada saaxiibey dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka dhacay dibad baxyo waaweyn oo toddobaadkan oo dhan la eelaaminayay kuwaasi oo la sheegay in lagu garab istaagayo ciidamada militaryga waddanka Ethiopia sidoo kale tana lagaga soo horjeedo kooxda TPLF oo dagaal kula jirta ciidamada militaryga iyo ciidamo kale oo garab siinaya dawlad deegaanka Soomaalida maalmihii la soo dhaafay ba arintani waxay ahayd abaabul guud oo ka jirtay dawlad deegaanka waxaana lagu baahinayay warbaahinada kala duwan ama baraha bulshada wakaaladaha kala duwan ee waddanka Ethiopia aan idhaahda dawlad deegaanka ay ku leeyihiin madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar oo ka hadlay arintan waxa uu yiri waxaan idin xaqiijinaynaa in maanta kadib ayna dawladdu u dul qaadan doonin amar kasta ama wax kasta ama dhan kasta ha noqotee sida uu sheegay karlayaasha TPLF ee xasuuqa u geystay buura shacabka welina ku sii hawlan madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida ayaa sidaasi yiri kumanaan shacab ah ayaa waxay isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee dawlad deegaanka gaar ahaan magaalada jigjiga kaasi oo lagu taageeray san hore idin ku sheegnay ciidamada difaaca ee waddanka Ethiopia loogana soo horjeedo ururka TPLF oo argagixisa ay dawladda federaalka Ethiopia iyo inta taageersanba waa aqoonsan tahay madaxweynaha DDS mudane Mustafa Maxamed Umar madaxweyne ku xigeenka dawlad deegaanka Soomaalida Ibrahim Cusmaan Faarax injineer Aadan Shaale oo ah madaxa xisbiga barwaaqo ee dawlad deegaanka iyo mas'uuliyiin kaleeto oo xukuumadda ka tirsan siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay isu soo baxan ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada jigjiga oo dadad u tiro badan ay isugu yimaadeen hadalladii kala duwanaa ee halkaas markii laga jeediyay dadku waxay ku qeylinayeen TPLF ha dhacdo TPLF ha dhacdo TPLF ha dhacdo iyo wixii aadna soo marisan kuma noqon doono iyo hadalla mida laakiin xabaha sida gaarka ah aan halkan ugu fiirin doonaa ayaa waxay yihiin erayada ka soo baxayay mas'uuliyiinta TPLF waxa ay ka been sheegtay dastuurka dalka waxa ay ahayd koox dadka gumaysata waxaana in xukumeysay iyada oo aan ifsaan iyo naxariis midna fiirineynin saraakiishooda ayaana deegaanka xukumi jiray madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar ayaa hadalkaasina laga hayaa oo goobta ka yiri nidaamkii ku dhisnaa keligii talisnimada iyo weliba sarreynta dhaca kufsiga iyo xasuuqa ayay rabaan in ay mar kale soo celiyaan laakiin taasi ma ahan mid ay aqbali doonaan shacabka deegaanka Soomaalidu aniga oo ku hadlaya afka xukuumadda iyo weliba midka shacabka waxaan idin xaqiijinaynaa in si cad aanu ula dagaalami doono argagixisada TPLF madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar ayuu ka mid ah hadalkaasina khudbadii uu ka jeediyay waxaan idin cadeynaynaa in maanta kadib ayna dawladdu ogolaan doonin in ay banaanka sii joogaan dadkii shacabka xasuuqa u geystay ee maantana doonaya in ay mar kaleeto kaarar kaleeto intay soo gashadaan ay noqdaan hadhaaga
نفل عارقه تي بيالف تاسي وحاي أموقتا تلابا قاد أي هرد دولدو أقبطي أو مانتا لغو دقاقي دونو أيو يرميد حينها ديغانكا سومالي دا مصطفى محمد عمر إنجينير إنتان نوغلين إنجينير شالة إيو حابيو هالكاسي كيري يمدح دي كلاتو مارك أنفيرينو مارك هادالة داسي كلادوانا يمد حينها ديغانكا سوييري وامدوا حقيقه تي بي الف ديغانكا مامولك هاد جوغام حكومه جوجت اد بي وسهور جيدا دد بدن سوماليين وي كسهور جيدان وحانا لو اركا اني ديباتوين كلا دوون جيستد لكن وحان ماشي قدر ستان اني جيران دد بدن اولي اد او تاغيرسن تي بي الف لانا دعسن تودي هوري يتن مانتا تي هورنا اينبا او موقنين تن مانتا اد او دعسن وانا ميدا حد جيرتا ماشي كموقته oo marka aad fiiriso sida taageerada Soomaalidu meelaha kala duwan ay ka hadlayaan iyo wixigooda inta waxaad moodaa xitaa qaar kamida dad siyaasada caan ku oo falanqeeya ayaa iyaga laftooda aad moodaa inay la dhacsan yihiin qaabka ay TPLF wax u wado laakiin madaxweynaha deegaanka hadalladan marka la qiimeeyo waxa ay noqon karaan kuwo ka yimid madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali taageero weyn ay dawladda deegaanka ugu muujinayaan dhinacyada la dagaalamaya xogaga TPR waa arin wanaagsan maamul hadaa tahay oo meel ka jirto fikirkaagu inuu cadaado oo aad dawladda halka ka jirto waliba haddii aad ka tirsan tahay ku qasban tahay inaad taageerto xisbigeeda iyo aragtideeda aad samayso laakiin waa inaad meesha ku darsataa mas'uuliyadada iyo maamulkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga waxa danta u aha iyo halka ay tahay marka la fiiriyo ila hadda waxaad moodaa nacfi gooni ah oo deegaanka Soomaalidu uu ku qabo majro dawladda federaalka Ethiopia bal ay way kaliitaan maamulada kale to hadana waa kuwa ugu cadcad ee ugu hadalka badan ee ugu codka dheer ka soo horjeedida TPLF taasi hadii aad wax ku bedelanayso ama aad haysato qorshe la xiriira in aad wax ku bedelato dagaalka aad kula jirto TPLF waa arrin wanaagsan laakiin muhiimaddu ma aha kali aha in aad taageerto fikirka dawladdaada fikirka dadka ka soo horjeeda dagaalkan waa inaad wax ku bedelato waxaan horey barnaamijkan ka horreeyay idin ku sheegay maamuladu inay faa'iidooyin kala duwan ka dhaxleen dagaalka TPLF lagu la jiro maamulka ugu faa'iidada yar markii faa'iidooyinka laga dhaxlay ama maamulada faa'iidada ugu yar ka dhaxleena uu ka mid yahay maamulkeena dawlad deegaanka Soomaalidu markii la fiiriyo dhaqaale ahaan markii la fiiriyo fikir ahaan oo xitaa doorashadii waddanka ka dhacday Itoobiyada kale to waa uu ka haray deegaanka oo waa kan hadda ay doorashadu bishan in foodin ugu soo haysa ay ka dhacay Soomaalmahan gudiga doorashadu ay hawlihiisi ay ku mashquulsan marka madaxweynaha waa ku qasban yahay inuu madaxweynaha wasaarihiisa iyo xisbiga uu ka soo jeedo ay taageeraan weyna fikir sax ah oo de cudna waxa la yiraahdo xurriyadul qowlku waa aragtida qofka siyaasiga inuu tiisa saxda muujiyo laakiin waa in mar walba ay dadka deegaanka iyo masuuliyiintu wax ku bedeshaan wax marka jira ee kali a taageerada in dhalaanta Soomaalidu ay u badan yihiin aysan ka noqonin dawlad deegaanka siyaasad wax lagu la qaybsanayo Itoobiyada cusub iyo isbedeladan dhacayna waa inay la yimaadaan inkastoo hubo dad jira in ay jira ay dhahayaan dad badan oo jiray in wax badan baan la qabsanay oo waqtigi hore hadan kaga fiicanahay oo aan la qaybsanayna Ethiopia laakiin wali dadka arrimaha siyaasada ee ku xil dheer waxay leeyihiin wax badan ayaa dawlad deegaanka hadaan hay nagaga maqan Ethiopia inteeda kale to waana aragti dadka madaxa banaani ay aad u qabaan markii laga reebo siyaasiinta ama eedeynaya dawlad deegaanka iyo xukuumadda amaba kuwa aan eedeynin sidoo kale to madaxa xisbiga barwaaqo waa ku qasban yahay isagana inuu ka hadlo arintan sababtuna waxa ay tahay waa deegaan kan dhan ee Soomaalida ninka u matalaya xisbiga PP ama Prosperity Party barwaaqo ninka u matalaya oo wuxuu marka ku qasban yahay arintaas iyada ah inuu sameeyo si uu qanciyo xisbigiisi laakiin dhamaantood sida aan madaxweynaha uga soo hadalay waxa laga rabaa in ayna kali noqonin qanaacadani mid ay ku qancinayaan cid kale tee ay noqoto mid shacabkooda ay ku qancinayaan shacabka ugu cadgoynayaan shacabkooda ku garab istaagayaan doorashada soo socota iyo in iyaga la taageero iyo inay garab helaan aysan ku raadsanin bal ee waxa ay raadsanayaan mar walba uu noqdo muhiimada ay leedahay deegaankooda iyo shacabka
ودن كيثو بيه أكله سيدي أي وحلا قيب سنعين أرامو ويكبضن تهي وانا مامولك إلهي هادا ميل قلنت وقبضن إثيوبيا اللغو سميتاني انتو اسبدل كردعي ودوين كالورد السي اسكولادك إيو قيبها كالدوان هذا القوضنا مبادنو او آد بأوير تهي أبديسا او كهدلا يا عرمها النادارك تمر مر أيو كهدلا إلا سدح جار أيو انتو دغال كان دبسو لبك علي كهدل لكن انو قد بد بحيو آن كالقو لهين تاغيرو اندالانو كالقو لهين بو سمين يا مامولكين يديغان كين وحي أباهيهن مركا كلي أها كما ديدن أما بكما سوهر جيدنو إن أي سميان لكن وحا أي ددكو شيغيان أي ددك أرماس ياسد إن إن دي شيغيان با وحا يتهي وركلي وحين يونا تاغيران نقنيني حد قوسيقين نكو درساد إينا ددكا وحلا عونتان واد وحلا وداكتان إذا ما دادي باجرة محاد كفائي دي واتاغيريسا روان هدين من كان يسون نقدان علاد بعض أبورنا يسا وين جيران واحد كوب بدل نيسو أو كوب جذا نيسو حيابها سيجا عورن مر والبنا أدمي سانتو سياسة ودن كي يدبيشو هل كي يوسع عتو سيدا صح ضعها أي ضدك كم الحبنان معارض ضده أي كجس هور جدا دولة ديان كيو ما ملك من الحين مصطفى يو إن بدن أو كم يدا إن عيادة كلا تاع أما تاجرسن أما كجس هور جدا أي أركتي ضاسي يكو كلاتو oo badan baqab engineer aadan shaale waxa uu sheegay in xisbiga barwaaqo uu yahay xisbiga ugu muhiimsan oo uu aad ugu culceliyo mar walba inuu hoggaamiyo Ethiopia aqalato uu sheegaya in ay muhiim tahay dadka deegaanka Soomaalidu inay fahmaan dagaalka lagu jiray TPLF inuu yahay mid wada jir ah cid kastana looga baahan yahay dagaalkaas inay qayb ka noqoto maadaama ay kooxdan dhibaatooyin kala duwan dadka shacabka wadanka Ethiopia ay u soo geysatay deegaanka Soomaalidu oo kamid ah hadalku dhigan meelahi dhibaatooyinka ugu waaweyni ay ka dhaceen amaba logist hadaba dibadbaxyadaasi kala duwanaa ee dhacay ee lagaga soo horjeeday kooxda TPLF laguna taageeray dhamaantood waxa ay dadka shacabkii aragtiyo kala duwan ka qabaan sida ay u dhacayaan iyo sida ay u socdaan iyagoo ku kala saleynaya xaaladda uu deegaanku hadda ku jiro gabi ahaan ama Ethiopia ay ku jirto iya dagaalada halkaasii ka socod mar walba micnaheedu ma aha wixii dhaca in kaliya kala qaybin idin horseedo hadaa tihiin deegaanka Soomaalida waxa la idin ka rabaa in ay minnimo inta idin horseedo wax wada qaybsi iyo wada jir aad wixiinu noqdo bedelkii mar walba dulduleelo la idin ka soo galiyo kaliya in aad idinku is eedaysaan maamulka kaliya aha maamulada kale ee iyagu cadaw isku ah iska soo horjeeda hadda tusaalahan aanu soo qaadano deegaanka amxaarada oo kale ee xisbiga ka jira ka soo horjeeda PP iyo xisbiga deegaanka amxaarada barwaaqo taageersan laakiin way kamidaysan yihiin qadiyada guud ee amxaaro marka kala qaad qadiyada guud ee dawladda deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka ee Ethiopia kaaga maqan iyo wixii markaas fikir kala duwanaansho siyaasadeed ee kooban ee micno badan soo kordhinayeen taa muhiimsan ee loo baahan yahay aadna loogu celceliyay dadka aragtida u saaxiibkii tan iyo intii isbeddelku dhacay oo waliba dadka arrimaha siyaasadda ka hadla xisbiyada qaarkood dad badan oo waxa weeye wadankan awl hore suurtagal ah inay soo galaan oo hadda soo galay ay ka hadlayeen arrimahaasi kamid ahayd waana mid loo baahan yahay in la mideeyo oo hal meel looga soo wada jeedsado tan iyo kulanti dambe abaahda dunida nala nabadgelyo.